munaasabada nihayd mid hanaankeeda dhicitaan si ballaaran oo meeqaamkeedu sareeyo looga soo shaqeeyay isla markaasna ay ku qalin jabinayeen dufcaddii shanaad ee ka qalin jabisa dugsiga Orbit International College oo ka koobnayd 254 arday oo ka kala qalin jabisay ICT-ga office-ka sidoo kale koorsooyin kala duwan oo bixiya dugsigani munaasabadan oo ka qabsantay hotelka Cafe ee magaalada Burco ayaa waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socota wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer waalidiinta kala duwan ardaydana dhashay mas'uuliyiinta iyo maamulka dugsigani Orbit International College iyo marti sharaf kale oo tiro badan munaasabadani qalin jabinta ballaaran iyo wax uga horeyntiiba hadal ka soo jeediyay isla markaasina faahfaahinta bixiyay munaasabadani iyo sidoo kale dugsigani Orbit International College maamulaha dugsigaasi Cabdirashiid Maxamed Muuse iyo sidoo kale maamulka ku xigeenka Maxamed Saciid Maxamed hadaan kelmad adaba ka jiraado furitaanka iskuulka iskuulka furitaankiisu horta mid waxaan aasaasay 2012kii ayaan Burco laga furay seeno arki doona ama boordkana ku taala waa qalin jabintii shanaad markaa weeyaan macnaha afar hore markaa ayaa ka baxay markaan Burco qiimi indhayndhay farabadan baa sameeyay ka bacdina waxaan arkay baahida markaa loo qabay iskuulka markaa loo qabay iskuulka waxaan furay koodi bishii 9aad ama aanu furnay koodi bishii 9aad 2012kii ayaan markaa furnay alxamdulillaah rabbil caalamiin maantana wuxuu marayaa meeshii markaa ugu wanaagsanayd markaa ayuu marayaa xaabaad u fara badan in hore uga sii qaadanayna aad baan ugu rajo weynay qalin jabintii koowaad waxay dhacday 26kii bishii 4aad 2013 xilliga isaga ah waxaa ka qalin jabiyey 103 arday ayaa ka qalin jabiyey halkan iminka inta fadhida waa dhalinyaro xilliga isaga ah waxa wada fadhiyey dhammaan rag waaweyn bay ahaayeen laakiin maanta dhalinyaradu dhalinyaro ayaa markaa loo fara badan yahay dhammaan inta halkan fadhida waa dad markaa curdan hadda soo wada kacaya waana dadka markaa waxbarashadu halkaa marka ay ejkoodu marayaan inay markaa waxbarashada la jaan qaadan ay aad ugu wanaagsan tahay tan maanta oo aynu u fadhino waxaa markaa ka qalin jabiyey oo halka markaa ku qalin jabinaya 103 arday oo ICT ah iyo 9 arday oo MS Office iyo 20 arday oo dhigtay koorsooyin iskuulku bilxaqiiq markaynu tilmaamno wuxuu sameeyey amase uu sameeyey u dhigaa koorsooyin markaa oo xagga IT-ga oo aad iyo aad markaa u tayey haddana uu ku soo daray sida laga warrami doono qaybta caafimaadka mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maxaa la yidhaahdaa cidda ka soo qaybgalaysa dhammaan martida sharaf baa igu dambeysay dhammaantood kulli maanta waa maalin weyn oo maalin farxad leh kulli arday muddo dheer wax soo dhiganayay oo intaasoo bilood wax soo dhiganayay oo intaasoo imtixaan gelayay in maanta uu soo gaaro in la yiraahdo wixii lagu dhigay baad in ka dhamaysay oran mayno ICT-gii baa dhamayseen ee intii lagu qorsheeyay baad wax ka dhigatay marxalad aad gaadhay baa lagu siinayaa caddeynteedii kulli waxa weeye farxad aad u weyn qofkii soo gaara waxaan leeyahay hambalyo ardayda qalin jabinaysa waxaan ardayda ugu hambalyeynayaa bisha ramadaan ee barakeysan maalinta sabtida kowda ah hadii ilaahay ka dhigo horta inuu bilaabayo kooraska igu wareeriyeena system security ee loo yaqaano SS kooraskaas oo aan filayo dalka iskuulka Orbit oo kaliya uu baa ka dhiga waxaana ma ficiisa garanaya ardaydii dhigatay waxa kale oo ramadaanta la bilaabaya kooraska loo yaqaano multimedia ha ahaado photoshopka ama ha ahaado editingka ama ha ahaado kuwa soo raaca geesta kale munaasabadaas intay socotay waxaa dal kala duwan ka soo jeediyay qaar ka mid ah macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsigani Orbit International College iyo sidoo kale xubna ka mid ah ardayda dugsigani geesta kale waxa munaasabadaas ka hadlay gudoomiyaha waxbarashada dadban ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee gobolka Togdheer xildhibaan Cabdulla ki sidoo kale xubna ka tirsan waalid inta waxaan dhamaantoodba bogaadiyay ardaydani qalin jabisay maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigani Orbit International College sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay dadnaa wasaaradda waxbarashada inaanu geed hoostii Allah ka dhigee meeshii ay dhalinyaro isugu timaadeen wax ku baranayso ama ay ku qalin jabinayso inaanu dal la joogno oo aanu idinku dhiirigelinno oo aanu idinku garab galno idinku garab taaganahay aad iyo aad baan u hambalyeynayaa dhammaan dhalinyarada soo gabagabaysatay waxbarashadooda labada qaybood ee kala duwan ee caafimaadka iyo IT-ga oo laba qaybood aad iyo aad u qiimo leh weeyaan waana labada qaybood ee caalamku maanta ka qaylinayo aad iyo aad baan mahadsantahay waana idinku dhiirigelinaynaa sida wanaagsan ee xafladdu ay idinku dhacday iyo ismaqalka iyo wanaagga iyo shaxshaxda iyo bashbashka iyo barwaaqada aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaan iskala soo qayb galno xafladdiinan qalin jabinta maanta dunidu waxay maraysaa waa technology
maanta waxa lagu shaqeeyaa waa ICT waxa loo baahan yahay waxa digataan idinku inaad kamera dhalisaan wax walba samir bay u leeyihiin waqtiga ha u maleeyna marka maanta qali jibisaan ina maanta shaqo tagaysaan samir bay u baahan tahay hadda maanta seegtaan oo saad dambe seegtaan saa ku seegtaan maalinta shanaad ama lixaad baa heli doontaan laakiin ha harina oo hayso dhanina hana quusanina waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa mahad aan soo koobnayn macallimiintii ku tacabtay ee wax noo bartay aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaanu aad ugu faraxsanahay maantana mar labaad inaanu guranayno midhihii macallimiintaas iyo maamulkaas Orbit College gabagabadii munaasabadaasi waxaa halkaasi shahaadooyinkii lagu guddoonsiiyey ardaydaasi kala duwan ee ka qalin jabisay dugsigani Orbit International College sidoo kale waxay ardayda qalin jabisay shahaado sharafyo kala duwan ay ku maamuuseen maamulka iyo macallimiinta kala duwan ee dugsigani Orbit iyo isku sabad xoriya dugsigani Orbit International College ee ku yaalla magaalada Burco ayaa ah dugsi bixiya waxbarasho tayadeedu sareyso wa Khalid Bakayle Fogaanta Xorta Star TV Burco